دلده ها سمتاليسي يسورد هيا سرسمي يوغو بيري حسبيغ معارد كي ودني وحان مناسبت بلاران لغو قبتي هوتيل مانسوري مقالة هرقيسا دلده ها هيا ككل السعودي ديگموين كي لحلا تنقا جون كعن لباح كودبور إيو سيدو كلا قعم داري وحان مناسبت دني كسو غيب قلي مسوليين تسري حسبيغ معارد كي ودني هاقي ريالي يحبنا كلا ديوان intee munaasabad dal socotayna halkaas waxa laga jeediyay hadal kala duwan ugu horeen halkaas waxa ka hadlay gaaxnoog Ismaaciil Xasan oo isoo kamid ahaa qaban qaabiyasha munaasabadani aan xogayaha dastuurka iyo arrimaha sharciga ee xisbiga wadani abadani miimad ay daaran tahay abadani waxay ka kooban tahay laba talado oo ay muddo laga sameeyay oo waxa weeye sida xisbiga uga mid noqonayay laga sameeyay labadan ilaak cali bahbi leh ilaatiga tuun koobor gacmo dheere ay ka dirtay labadan dalado waxa hoggaaminaya rag bisil iyo hablo bisil oo in muddo ka soo shaqeynayay sidii xisbiga ay ugu biir lahaayeen maanta halkan iyaga faahfaahin ka bixin doonaa daladaha waxaan doonayaa inaan mahad gaara aan siiyo hoggaamiyaasha ama hablaha hoggaaminaya labadan dalado haday noqoto suurad iyo hadday noqoto talasamaba waxaan kaloo halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa muftambeedkii kasoo shaqeeyay labadan dalado sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay xubno kala duwan oo ka kala socday daladahaasi iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani waxaan leeyahay waanka maanta aan aragtida ayada iyo hadaan nahay dalada daladan dalyarada ee talasame aan ku midownay daladan annagoo qabi iyo toona anagoo qabiil iyo toona ku midownay waxaan maanta beerano waxaan noqonayaa waxa ay gudintooda goosan doono toddoba sane maanta dhamaaday inagaa shalay toora codaynay toddoba sane kadib waxaynu goosanay wixii aanu shalay beeranay maantana waxaynu hortaagay sidii aan shalay doonay mid lamid ah sanduuqii waa inoo mideeyaa waxa aynu kala baxaynaa waxa aynu ku midownay waan mar labaad iyo mar saddexaad aan soo koobi karin maamulinta guddoomiye xamarji oo abaalkaa noo galay oo maantanaan ugu gudbinay insha allah abaalkaa waxaa lagu gudbinaa wadanka maalinta sanduuqa la rabo inay caawa ku duwinaan xisbiga wadani iyagoo miirkooda imaan kooda qaba iyagoo aan cid soo qasbin iyagoo xor a kartay inay dadka maanta isbedelka ka dhacaya ay ka qayb galaan aad iyo aad baa lagu mahadsantihi ama waxaan dabadartahay sabigeo tahay degmada lixilaatanka juun gaar ahaan xaafada xawaade xawaade waxaa ku yaala garoonka ugu saamaynta badan marka laga heesista iyo dabyaaroaisa waxaan maanta cududeeda iyo taxasbigaba aan ku muujin doonaa insha allah inuu wadan aan kala lahayn oo somaliland iyo hegiitaan kala lahayn waxaan ku naanaa garoon weyn sida kale halkibarin ka codsanayaan dhalinyarada afaleen uga hadal waa garoonkii xawaale oo dhalinyaradii ku fureen qoshaha ku darsataan inay ballaarisaan garoonkii shilaceed ay lahayd baantimina inaad inoo doonto maadaama tihiin dadkii ugu matalin siyaasada annaguna aan ikuga taagin soo saarista xisbiga waxaan ka mid nahay daladahan hataka ka dhawaaqay inay isbedelka wadanka ka dhawaataa marka isbedelkaas oo la taqaana dee maanta wadankan meesha maraya loo fahay waa jirno horumar ballaaran iyo isbedel matakaanaa aan kuwooda ku garto inuu akhriyo
sidana halkaasi waxa shahaadooyinka lagu gudoonsiiyay labada sidaladooda si rasmi ah ugu soo biiray xisbiga mucaaradka wadani